محمود محمد الرويال وطبعا اه فنان كاميرا دلنيرادا ان ريد نيروبي ان كان سافر كوي مغالده نيروبي ان رويال سدو ان ايغلان واد ما سنتahay ان سيده قروخ بدن ديغو سدويسه ايغلان شو ان وان ان همبلينيا برامج كان ان ايغلان شو سدو كلا يا تي في غصوبه ار تي ان ان كو فرح سنه واد ما سنتahay السلامتين انا غن وحنا كلنا هاي سدو دبعا ما دابا هلكان دي فانكي اينو عاو فنيو ار تي ان اوو تلاغلي فنانينتا ايو انو فانكا كور قادو فنانكا ماركاسي عصوب ايو فنانينتا ني هوراي انتبا وهلكان اوو تلاغلي انو هيسودو كو سو بندقو markale dabcan waxaan ku leeyahay ku soo dhawaa barnaamijka waa barnaamijka iglan show waa live qaybta telefoonada waa naga qayb qaadan kartaan wixii fariimaha iyo wixii message-yana waxaad noogu soo diri kartaan bogga aan Facebook ku leenahay dabcan qofkii u dhaafo marka live kuna waxaad dib uga dhahan kartaan barta aan ku leenahay YouTube RTN Somali TV oo YouTube sidoo kale bogga RTN Somali TV ayaad naga socon kartaan oo aan Facebook ku leenahay dadka Kenya joogaan waxay naga daawan karaan dabcan in jawaabari in Go TV, Suku, Bamba, Stanet, sidoo kale waxa naga daawan kartaa African guud ahaan Taycom. Soomaaliya dabcan waxa naga soo kartaa kaybillada local ka ay markaas ku jira Soomaaliya. Waa tahay in barnaamijka intayna si gudagudinba bal horta markoo ugu horeysa hees ma rabaa in barnaamijku ku furro heesta ugu horeysa soo qaadan doona iyadoo mar dhow qaybta telefoonada la inaga qayb qaadan doono heesaha aad ku soo bandhigi doontid. Balintaynu sheekada iyo waxa aynaan soo noqon waxa rabaa heesta bal yaad nafsi iyo xukumi heest la yiraahdo ayaan rabaa inaan soo qabto basa heestan eriyadeeda waxa sameeyay Xuseen Abiib Faarax oo ku magac dheer maxad reeyo laxankana aan saaray muusiga waxa tumaya Maxamed Bardad oo aan halkan dhammaantood aad ugu salaamayo heestaas aan ku bilaabanayna barnaamijkeena waa tahay waxaanu sugnaaba oo heestaas aad aynu برامج كفرد دون بليان نفسي وحكومي إيو فنان كرويال داوة شغل أكسن Nasi kade geiba nafya hai ego kanabo anon ku qabin naib nahliyo ku hain human Nasi kade geiba nafya hai ego kanabo anon ku qabin naib nahliyo ku hain human قلبيغا روح كالي ونقول ميو نيتكو حيا قلبيغا روح كالي ونقول ميو نيتكو حيا عيني ذر ولا قلي نسانا على فكون نقضي قرتو ذا أذيقون نقول بليات نفسي وحكمي
سانا عالف كو نقبي قرتو ذا عذيقو نقو بليا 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 نفسي tamashadu wada hadu nawilay cid kale dareen inu leeyay iyo xaqban xaqban kunayayri nabtiga tamashadu wada hadu nawilay cid kale dareen inu leeyay iyo xaqban xaqban kunayayri niyadda ruux kale u jaban miya miya la negayn karaa niyadda ruux kale u jaban miya miya la negayn karaa jacay nidar oo la galay misana calaf ku naqdiyey gartooda adigu naqo balyaad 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 nafsiyo xukumi jacay nidar oo la galay misana calaf ku naqdiyey gartooda adigu naqo balyaad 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 nafsiyo xukumi jacay nidar oo la galay misana calaf ku naqdiyey gartooda adigu naqo balyaad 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 nafsiyo